SONNA PRODUCTION TEAM Waxaan ugu dadaasha in subscribe-ka Comment Share Like Ganbaleelka taabta sida nola socotiin Waxaad nagala soconaysaan filimo iyo muuqaallo idin wacyigeliya Wacyigelin waafaqsan dhaqankeena iyo diinteenaba anagad nagala xiriiraysaan Tiimka jahwareer uma aha qolo gaar calan gaar uma nihin gobol gaar uma nihin Soomaali baan u dhaxaynaa idinka iyo awlaadiina iyo dhaqankiina iyo hidihiina baan u dadaalaynaa idinkuna inta aad soo maqasheen noogu dadaala We love you!